subax wanaagsan saaxiibyal meel kasta oo aad joogtaan oo dear group ay daacadeen subaxnimo inaad ku daawataan kanaaladeena YouTube-ka sirta wararka iyo calanka news. Waana subaxnimo axada taariikhdan ay ku beegantahay 7 November sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn ee idaacaddeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: meeqa sano ayay qaadan kartaa doorashada Soomaaliya haddii ay sidan wax ku sii socdaan? Rajo xumo weyn laga muujinayo doorashada Soomaaliya sanadaha ay qaadan karto ayaan idin soo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmed kulan albaabada u xirna ayuu la qaatay Cabdi Xaashi. Maxay ka wada hadleen Shariif iyo Cabdi Xaashi oo loola xilka loogu qaadayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo Muqdisho ka soconaya dagaalo culus oo ka dhacay magaalada Garoow ee xoogihii ugu dambeeyay dagaaladaasi? Waxaa kaloo qayb ka noqon doona xaaladda Ethiopia oo kasii daraysa xilli ra-iisul wasaare Abiy oo quus xog loo muujinayo jabhada TPLF oo dhowr tallaabo u soo jeersatay Addis Ababa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibyaal macluumaadka Ethiopia iyo Mustafa Cagjar oo shaaciye waxay sameyn doonaa haddii ay TPLF ay qabsato Addis Ababa. Qodobadan iyo kuwo kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channel-kiina, subscribe inaad gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibyaal, aan ku bilaabayso wararka doorashooyinka. Meeqa sano ayay qaadan kartaa doorashada Soomaaliya haddii ay sidan wax ku sii socdaan, iyadoo walaac xoog leh laga muujinayo marxaladda ay gasho doorashada Soomaaliya, waqtiga ay qaadan karto, iyo weliba sidoo kale cagajiid xoog leh oo laga soo sheegayo doorashada Soomaaliya tani oo la sheegeen faa'iido weyn uu ku qabo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee farmaajo. Danjire Yuusuf Garaad Cumar oo ka hadlaya doorashada gaabiska ku socota ee Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay qaadan karto waqti sano oo waqti dhowr sano haddii ay sidan wax ku sii socdaan oo aan isbedelo degdeg ah la sameyn, sida uu yiri Danjire Yuusuf Garaad. Marka laga soo tago ciladaha kala duwan ama tirada badan ay leedahay doorashada dalka ka socoto, waxay tani u muuqataa mid qaadan karta 2 sano kale oo hor leh sida wax ku socdaan markaan ku qiimeyno, ayuu yiri. Haa, waa 2 sano, waa haddii gaabiskan hadda socdo aan waxba laga bedelin. Doorashada Soomaaliya waqtigaas iyo ka badan ayay qaadan kartaa, weliba 2 sano ayay oo kasoo bilaaban doonta markii la doortay xubnihii ugu horreeyey ee tartanka doorashada Soomaaliya ku soo baxay kadib heshiiskii la gaaray, ayuu sheegay in 2 sano laga soo wareegi doono haddii sidan waxba laga bedelin. Si aad iskaga hubiso codeynta, soo qaado qalin iyo warqad, maadaama aan la geli doonin wax yaroo xisaaba. Labada aqal ee baarlamaanka isku geyntooda waxay gaaraysaa 329 mudane oo ugu horreeyaan kuwii lagu doortay Kismaayo 29 July sanadkan, ayuu yiri Yuusuf Garaad. Waxaa maanta laga joogaa 101 maalmood muddadii la doortay ee isku geynta 54 senator, waxaana harsan 275 oo hor leh. Haddii sidaas gaabisku ku sii socdo oo la dhammaystiri waayo doorashada xubnaha labada aqal, waxay qaadan doontaa 514 maalmood oo hadda naga maqan. Waa sanad iyo dhowr bilood ayay qaadan kartaa oo waxay gaari kartaa bisha May 2023, ayuu yiri Yuusuf Garaad. 101 maalmood oo hadda doorashadu socoto laga joogo markii 54 mudane la doortay, iyo weliba 514 maalmood ayay sii qaadan kartaa xawaaraha isbedeli kara haddii aan hadda laga gaarin doorashada 275 xildhibaan ee la rabo in waqti yaro kooban lagu qabto, ayuu yiri Yuusuf Garaad. Waxay u dhigantaa 2 bilood oo jiitamaysa doorashada Soomaaliya haddii aan isbedelo degdeg ah la helin. Haddii lagu daro 2 bilood ee la dooran doono gudoonka aqalka sare iyo weliba golaha shacabka iyo tir madaxweynaha, waxay sii socon doontaa 22 bilood oo u dhiganta 2 sano oo hor leh, ayuu yiri Yuusuf Garaad. Yaysan sidan ugu badan walaaca iyo weliba khiyaanada waxaase sii darnaan karta farsamo xumada ay madaxda Soomaalida wajahayaan. Mid ayay tahay in Soomaalida ay ogaato inay jirto farsamo xumo, ayuu yiri Yuusuf Garaad. Waan ka quustay, aan ka quusto Soomaaliya, waan ka quustay inaan ka quusto Soomaaliya, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Doorashada Soomaaliya ayaa walaac xoog leh laga muujinayaa waqtiga dheeraadka ay qaadan karto. Dhinaca kale, aan u gudbo olola xilka lagu qaadayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa Muqdisho ka soconaya.
waxaa sida la soo warinayay khilaaf xoog loo soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo laba garab u kala jabay. qorshaha xilka loogu qaadayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maxamed xasan ciro ayaa muqdisho ka soconaya, iyadoo siyaasiyiin waaweyn gadaal ay ka riixayaan. xogta ayaa sheegaya in khilaafkan uu yimid kadib markii la isku qabtay howlaha doorashada ee golaha shacabka sida loo maareynayo. guddoomiye ciro iyo saaxiibadiisa ayaa sheegaya in ay rabaan qaab sharci ee loo maareeya, halka xubno badan oo xafiiska farmaajo ku dhadhabna ay raaw isku dayaan in qaab xusul duub iyo xusul maroorsi ah in doorashada lagu maareeyo. shir ka dhacay hotelka ku yaala garoonka diyaaradaha ee muqdisho dikala ayaa lagu arrinsanayaa hanaanka xilka lagu qaadi karo guddoomiye ciro. xilka qaadista ciro waxaa ololaheeda wadaa farmaajo, sida wararku ay sheegayaan. dadka arrimaha siyaasadda oo doorisa ayaa tani ku micneynaya in xubno ka tirsan Finland Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan in khilaafkan iyo mid cusub si loo hakiyo doorashada oona xilka lagu qaado guddoomiye ciro. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay dhaqaalo badan ay ku bixinayso xilka qaadista ciro, maadaama farmaajo uu arko ninkan mid aan nafci badan ku haysan. dhinaca kalena Sheikh Shariif Sheikh Axmed kulan albaabada u xirna ayuu la qaatay Cabdi Xaashim. gelinkii dambe xalay ayaa hogaamiyaha xisbiga himila qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashim. labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo u muuqda inay muhiim u yihiin doorashada Soomaaliya. qoraal ka soo baxay Shariif waxaa lagu yiri, waxaan hoygayga ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashim, waxaan iska xog wareysan xaaladda guud. mudane Cabdi Xaashim waa oday Soomaaliyeed oo xogogaal ah oo dowlad dhiska dalka waqti dheer kusoo jira qarankan u adeegaya. si gaar ah waxaan kaga wada arrinsanay dardargelinta doorashada hufnaanta leh, ayuu yiri Sheikh Shariif. Shariif waxaan u mahadcelinayaa kaalintii wanaagsanaad ee fahamka ahaa isla ogalka ahaa ee lagu socodsiiyey doorashada gobollada waqooyi ee uu ka qaatay, ayuu yiri. hadalladan waa kuwa loo mariyay warbaahinta si maldahan, laakiin si dhaba looma oga. waxayse warar u helay jannaalkeena sirta wararka ay xaqiijinayaan in Shariif Sheikh Axmed waxyaabaha ugu waaweyn oo kala hadlay ay qayb ka tahay sidii ay xubnaha gobollada waqooyi, gaar ahaan xubnaha taageersan Cabdi Xaashim, ay codadka u sii lahayeen Sheikh Shariif marka la gaaro doorashada. sidaan xogta ku helino, waxyaabaha ugu waaweyn ayayna qayb ka ahaayeen. dagaal khasaare geystay wuxuu ka dhacay caasimadda Puntland ee Garoowe, israsaaseen u dhexeysa ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo ciidamo ka tirsan ilaalada wadooyinka ama traffic-ka loo yaqaan, ayaa ka dhacay magaalada Garoowe. caasimadda Puntland, rasaasan ayaa ka dambeysay kadib markii murun la soo kala xagalay gaari laga riixayay ama gaari lagu xariinayay gaari ciidamadu ay riixayeen oo ay lahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, taasoo keentay in ciidamada traffic-koodu ay ku dhagaan. inta la xaqiijiyay, askari oo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa ku dhintay, halkaas saddex kale ay ku dhaawacmeen. magaalada Garoowe waxaa sidan oo kale toddobaadkii hore falal amni daraa ka dhacay ciidamada ilaalada qaaska madaxweynaha Puntland ay joogteen gabar yar, waxaana xusid mudan in askarta ay dilayaan dadka shacabka ayna ku dhiiriyihiin. marka loo eego qalalaasaha Ethiopia, waa qalalaasaha ka jira Puntland. Ethiopia aan u gudbo, Abiy Axmed war cusub ayay soo saaray. xaaladda waxay u muuqanaysaa mid fariisa kasii baxaysa. shacabka Ethiopia waa inay naftooda u huraan si ay u badbaadin lahaayeen dadkooda iyo dalkooda, waxaa sidaasi maanta yiri ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia, isagoo ugu baaqay dagaalka ciidamadaysa iyo weliba mucaaradka inuu xoogeysanayo caasimadda Kabiga ku sahayaan. Abiy Axmed ayaa qalqal amni soo wajahay, isagoo ugu baaqay dadka inuu hubka ay qaataan ayna isdifaacaan. ku dhawaaqisan ayaa timid kadib markii sagaal ka mid a kooxaha mucaaradku ay sameeyeen isbahaysi ay isku bibiireen dagaalka kooxda TPLF ay hogaaminayso ee ka dhanka dowladda ayaana xoogeysay. wakiilka TPLF ee Barle Carlos Johnson ayaa xusay in saaxiibada heshiiska isbahaysigan kusoo biiray ayiin kuwa ka dhana dowladda federaalka Ethiopia, wuxuuna Abiy Axmed hadduu dareemaya culays weyn oo xoog leh kusoo wajahan. Abiy oo hadalo jeediyay waxa ugu baaqay dadka in naftooda u huraan qarankooda, qarankooduna ay badbaadiyaan, ayna qaataan hubka dowladduna ay la jiraan. abiy waxa uu qiray in ay caasimadda Kabiga ugu kusoo hayaan kooxaha mucaaradka halis weyn oo amni ay muuqato. toddobaadkii tagay TPLF ayaa qabsatay laba magaalo muhiima oo ka tirsan gobolka Amhaarida, iyagoo kadibna u ruqaansada caasimadda Ethiopia Addis Ababa, waxayna jeegeen meel qiyaastii saddex boqol oo kilomitir u jira caasimadda. Addis Ababa waxaa lagu qabsan karaa hal bil gudood ah haddiiba aanay
todobaadkan dhicin wax weyn oo looga hortagay. Waxaa sidaas yiri kooxda oromada oo sarkaal u hadlay afhayeenka kooxda oromada, waxa uu sheegaa in hal todobaad ay ku qabsan karaan kadib isku biiradooda ay isku biireen. Dhinaca kale, Mustaf Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay inay u diyaarsan tallaabada ay qaadi lahaayeen haddii Addis Ababa lasoo qabsado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar, oo ka hadlayay dagaalka ka socda gudaha dalka Ethiopia xilli kooxda TPLF ay ku aaminayso inay qabsato caasimada Addis Ababa, madaxweyne Mustaf Cagjar ayaa walaac badan ka muujiyay mustaqbalka ismaamulka Soomaalida haddii Tigreygu ay qabsadaan Addis Ababa oo dowladdu ra-iisul wasaare Abiina ay halkaasi ku burburto. Madaxweynaha oo hadalkiisa hadalkani ka sheegaya kulan uu isku yeeray odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayuu tusaale ugu soo qaatay dhibaatada TPLF, isagoo sheegay inay iska caabin karaan oo dhibaato wajihi karaan. Waxa uu sheegay in wax dan aysan ku qabin Soomaalida qabsashada TPLF ee gobolkaas oo dhan dhibaatanay ku tahay. Waxa uu sheegay in Soomaali ahaan ay qorsheynayaan in cid kasta oo Addis Ababa timaada aysan jigjiga maamul usoo dhisi karin, xitaa ciidanka kooxdan haddii qabsadaan xitaa ma soo dhisi karaan. Waan diidayna, ayuu yiri Mustaf Cagjar oo hadaladana jeedinayay. Subax wanaagsan warbixinadani, subaxnimo yana intaasi kusoo koobayna saaxiibyaal. Saaki waa nagaytaasi nabadgelyo.